daawadayaal sidoo kale shareecada islaamku maxay ka tidhi saxaabada in la aflagaadeeyo ama wax laga sheego waxaa xaaraana oo sharciga islaamka mamnuuc ku ah oo xaaraanka ah dabcan in saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam la caayo ama la aflagaadeeyo oo wax laga sheego imaam dahabi raximahullahu tacaala wuxuu leeyahay qofka saxaabada nebiga dura ee wax ka sheega qofkaasi qof diinta islaamka ka baxay oo bannaanka ka ah weeyaan sida sheekhaasi tilmaamay leanna wuu sababayna wuxuu leeyahay saxaabada nebiga in la duro oo wax laga sheegaa maha duritaan keliya oo ashkhaasida qura la duray oo kale kama dhigna ee waxay ka dhigan tahay in aayadaha qur-aanka iyo sunnada nebigaba calayhi salaatu wasalaam meel looga dhacay maxaa yeelay aayado fara badan sida kuwan soo xusnay oo kale oo tilmaamaya fadliga saxaabada iyo wanaagooda ayaa jira oo fara badan qofka saxaabada nebiga markaa caaya ama wax ka sheega inuu aayadaha qur-aanka beeniyey ayaa ka dhigan tahay ibnu cuthaymiin sheekhaasi ilaahay raalliha ka haday isagana oo ha u naxariistay wuxuu leeyahay xaqiiq ahaan saxaabada nebiga cidda aflagaadisa ama wax ka sheegtaa maaha inay saxaabada dhaawacday oo keliya laakiin waxay dhaawac u geysatay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la fahantiisa leanna waa dadku isagu soo barbaariyeen wey sidoo kale waxay dhaawac u geysatay shareecada islaamka sidoo kale waxay dhaawac ku tahay xataa xagga rabbi tabaaraka watacaala maxaa yeelay ilaahay isaga ayaa ammaanay kooxda saxaabada sida aayadaha qur-aankaba aynu kusoo sheegnay nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam in badan buu ammaanay oo uu ka hadlay sida axaadiistii aynu soo xusnay oo kale marka qofka saxaabada nebiga wax ka sheega ama dura ama sharaftooda hoos u dhiga ama makaanaday lahaayeen runtii ka qaada waxay noqonaysaa nusuustaas inuu ka hor yimi ayay runtii noqonaysaa si guudna wuxuu usoo gelayaa aayadda qur-aanka ilaahay leeyay tabaaraka watacaala waladiina yu'duuna almu'miniin waalmu'minaat bikayri ma ktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina waa kuwa maaragtay waxa weye mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka haweenka dhibaya ee ku dhibaya waxaanay markaa iyagu aanay kasbanin kuwaasi dembi weyn ayaa ay xambaarteen oo ay dusha wariteen kuwaasi dabcan kamid noqon markaa saxaabada nebiga haddaad wax ka sheegto dee mu'miniinta iyagaa ugu horeeya iyagaa number one ka dembiga caynkaas ayaad xambaaranaysa oo dabarka wariteynaysa nebi maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka saxaabadeeda caaya masaba asxaabi facalayhi lacnatullaahi waalmalaa'ika wannaasi ajmaciin nacdasha ilaahay nacdasha waa naxariista rabbi oo lagaa dheereeyo weeyaane iyo ta malaa'igta iyo dadka oo dhammi dushiisa ha noqoto qofka saxaabadeeda wax ka sheega ee aflagaadeeya sidoo kale nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigi xadiiskii macruufka ah wuxuu leeyahay saxaabadeeda ha caayina oo ha aflagaadeynina maxaa yeelay dad isu dhigmaba ma tihdin oo midkin hadduu buurta da uxud oo dahaba bixiyo maaragtay waxa weyaan la fadli noqon maayo ama ma gaadhayo saxaabada mid ka mida oo mud bixiyey ama mudka barkii runtii bixiyey waxa weeyaan mar baa la weydiiyey imaam axmed ilaahay raalliha ka hadee waxaa bal ka waran qofka abubakar cumar iyo caaisha maaragtay aflagaadeynaya ee wax ka sheegaya bal ka war imaam axmed raximahullahu tacaala wuxuu yidhi qofkaasi aniguna qof muslima yahay anigu uma arko cusmaan mar la weydiiyey bal cidda saxaabada wax ka sheegaysa ka waran waxa uu isna yidhi qofkaasi waa sindiiq sindiiqan waa diinlaawe waa qof gaala oo waxa weyn gaalnimo runtii qarsanaya ayaa uu ku sheegay marka waxaa mamnuuc ah oo aan marnaba la ogolayn saxaabada wax kasta oo wax u dhimaya qiimahooda iyo sharaftooda in runtii laga hadlo marar fara badan xilligeen noolay daawadayaal ayaad arkaysaa dad fara badan xataa bulshadeena ka mid a oo dhallinyaro badan oo iminka soo baxday waxyaaba fara badan maaragtay ka hadlaya oo saxaabadii nebi maxamed doonaya inay wax ka sheegaan saxaabada nebi maxamed wax ka sheegtid adigu horta yaa tahay yacni abu hurayra aynu wada garanayno qiimaha uu leeyahay halka uu naga taagan yahay ayaa la doonayaa in la weeraro oo wax laga sheego maxaa abu hurayra loo weeraraya maaha shakhsiyadiisa isagaysa looma socdo ee waxa loo socdaa waa diinta weyn saxaabada qof kastoo wax ka sheega inuu diintii bar ka mid a duminayo ayay ka dhigantay leanna saxaabadu waa kuwa diinta inoo soo gudbiyey wey markaad iyaga wax ka sheegto dee diintiiba waxba ka sheegaysa ayay noqonaysaa si gaara abu hurayre maxaa loo beegsanayaa ama nimanka waxa weeyaan mustashriqiinta lale islaamka kusoo dhex dhuntay maxay si gaara abu hurayre ay u beegsanayaan abu hurayre diintii kala badh ayuu inoo wariyey isagu waxa ku dhow yacni shan kun oo xadiis ayaa uu inoo soo xambaaray sidaasaa isaga si gaara loogu beegsanaya si shanta kun oo xadiis baa meesha looga saaro daawadayaal saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam radia allahu tacaala canhum
sida aynu kula tacaamulayno iyo sida aynu la dhaqmayno waa wax markaa qawaacid loo dejiyey. Waxaa ka mid ah inaanu jeclaano oo dee axaadiista iyo sunnahaba ayna faray sidaas, inaanu ammaano afkayna ka ammaano, in aynu sidoo kale rumaysan nahay oo aan rumaysnaano inay yihiin kuwii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilka kala wareegay ee isaga dabadii diintan iyo ummadan u kacay ee ku camal falay islaamka ee dacwadda iyo jihaadka iyo akhlaaqda iyo qiyamka oo dhan ba inuu soo gudbiyey. inaynu ku dayno aad iyo aad bay muhiim u tahay inaynu u ducayno oo aynu maaragtay wanaag iyo khayr ugu ducayno iyadana waa lagama maarmaan. Soo kale waxaa muhiima iyadana inaynu raacno saxaabadu daawadayaal xuquuq bay nagu leeyihiin. haddaynu qodobayno 10 qodob ama 10 shay ayaynu kusoo koobi lahayn xuquuqda ay saxaabadii nagu leeyihiin. waxaa ugu horeeya 1, fadligooda waa inaan qirsanahay, saxaabaduna ahayn dad fadli badan sidaa qur-aanka iyo sunnadu bay noo caddeeyeen. 2, waa inaan rumaysannahay oo waa inaanu jecelnahay, waa qodobka 2, inaanu jecelnahay wey oo aynu xidhiidhinayno waa saxaabada nebiga. waa qodobka 3, inaynu ka joogsanayno oo aynu ka istaagno waxa la wixii iyaga dhex maray ee mararka qaarkood ismaandhaaf ahaa ama khilaaf ahaa oo aynu inagu kala xukumimayno odhan mayno hebel iyo hebel baa qaldana hebel baa saxsan, wixii saxaabada dhex maray waynu ka aamusaynaa oo waynu ka istaagnaa. qodobka 4, waa inaanu ictiqaadnaa, waa inaanu rumaysnaanaa fadligooda, inay ahayn dad fadli badan si gaar ahaan weliba haddana sii kala lahaa oo Abubakar ugu fadli badnaa, Cumar ku xigay, Cismaan ku xigay, Cali ku sii xigay iyo saxaabadii kale. qodobka 5, waa inaynu jecelnahay islamarkaana aynu xidhiidhinayno ayaa aad iyo aad muhiima u hiilinayno, waa inaanu ducaynayno haday jeeraale oo radiyallahu canhu marka lasoo hadal qaado radiyallahu canhum waa inaanu ku celinayno ilaahay raalliha ka noqdo waa saxaabadii wey. waxaa kaloo iyadana ka mid ah xuquuqda ay nagu leeyihiin arday daawadayaal, waxaa ka mid ah waxa weeyaan in aynu wax wanaag mooyaane wax kale aynaan ku sheegin, wanaag mooy wax kale aynaan ku tilmaamin. soo kale xuquuqda ay nagu leeyihiin waxaa ka mid ah in aynu raacno oo ay dariiq ay mareen inaan ku duafayno, waana diin weey. maxaa yeelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kuwii la joogay, waana kuwii ogaa, waana kuwii arkayay qaabka uu diinta ugu dhaqmay iyo dariiqka soo maro way ka daba marayeen. inaguna markaa waxaa waajib inagu ah inaan iyaga ku duafayno oo aan raacno. waxa kale oo iyaduna qodobada muhiimka ah xuquuqda ay nagu leeyihiin ka mid ah inaynu barano taariikhdooda, inaynu barano wey, waa inaan carruurteena ku barbaarino, waa inaanu cid kastaba oo muslimiinta ka midaba taariikhdooda ay ogaato, leanna waa xidigaha aynu higsanayno, waa kuwa modeelkayno ah, waa kuwa aynu ku daynayno wey. ummad waliba caalamkan dad haliyeeya bay leeyihiin iyo dad hormood u ah iyo foolaad ah. innaga dadka hormoodkayno ah ee foolaadkayno ah waa saxaabada nebiga radiyallahu canhum. saa awgeed taariikhdooda waa inaanu baranno, taariikhdooda barashaduna barnaamijkan oo kale ayaa ka mid a oo aada wax badan aada daawadayaal aada waxa weeyaan ku ogaan doontaan. ugu dambeyntii barnaamijkan oo runtii ah wax ka baro taariikhda saxaabada oo hordhac u ahaa barnaamijyo kale fara badan oo taxana ah oo aynu ku soo qaadan doono saxaabada nebiga inagoo qof qof u dul istaagi doona, mid kastaya ayaamihii u noolaa iyo waxyaabaha ugu caansan taariikhdiisa. intaasaan kusoo afmeerinaa biidni illaahi tacaala. waxaan idinkaga tegayaa. asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.